madaxweynaha Tanzania ayaa sheegay in dowr dhireed la sheegay in dowaysu cudurka COVID-19 uga soo dhaafsan dal ka soo dhaafsan doona dalka Madagascar. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in ilaa iyo haddii la helin dawo lagu dabiibo fayraska, Tanzania ayaa shaacisay in tiradoodu ka badan tahay 500 oo qof uu dalkaasi ku dhacay. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa sheegay in dawladdu ay qarinayso xogta faafida cudurka maadaama 3 xildhibaan ay u dhinteen xaalad aan caddayn. Madaxweyne John ayaa sheegay inuu diyaarad u diri doono dalka Madagascar si halkaas uga soo dhoofsado sharaabada oo dhireeda oo la sheegay inay waxtar u leedahay dalka uu ku dhaco fayraska. Wadahadal ayaa inoo socda Madagascar. Waxay soo direen warqad ay ku leeyihiin dawo ayaan u helnay coronavirus. Waxaan diraynaa diyaarad inoo keentay dawadaasi si ay Tanzania uga faa'iidaysato dawladda. Habeen iyo maalinba way shaqaynaysaa, ayuu yiri madaxweynuhu. Ma aha madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana ee tallaabadan qaada, waxaana dalabkan ugu horreeyay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Congo iyo Guinea Bissau. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa uga digtay dadweynaha isticmaala dawooyinka aan la hubin. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Telefishinka Caalamiga Star TV.